kadib markii roobkii dhawaan ka daayay magaalada Muqdisho uu saameeyay isku socodka wadooyinka caasimadda ayaa waaxda gaadiidka ee dowladda hoose xamar waxay sameysay howlo nadaafadeed oo qashinka iyo carada looga qaaday qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir goobaha maanta howlaha nadaafadeed laga sameeyay waxaa ka mid ahaa wadada Makaal Mukarrama si loo soo celiyo bilicda wadadani isla markaana ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa howlwadeenada dowladda hoose xamar waxay ku guuleysteen in gabi ahaanba wadadaasi laga qaado caradii iyo qashinkii yaalay gudoomiyaha degmada Hoodan ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay jireen qorshayaal wax looga qabanaya arrimaha nadaafadda caasimadda sidaad u jeeddaan waxaa maanta shaqo nadaafad ah howlgal ballaaran uu ku socdaa wadada Makaal Mukarrama gaar ahaan eereyada CID-da ilaa lambar 4 ilaa hoteelka Makaal Mukarrama intuu dhexeysa ujeedku wuxuu yahay saameyntii roobka ee ka tageen sidii looga ahaa hortegi lahaa iyo waxyaabihii ay ku reebeen laamiga ciidda iyo qashinkii aadan ugu waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir gawaaridan baallayaashan ay cagafka noo soo diray sidoo kalena naga caawiya badanaa markii ay ahaa degmooyinka ay la kulmaan caqabado ama culaysyo aadan dhanka nadaafadda iyo muxuu ahaa sidaasoo kale waxaa sidoo kale jirta in istaraatiijiyad maamulka gobolka uu ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa saameynta ay keenaan roobabka iyo fatahaadda hadday noqon lahayd biyaha iyo bulacadaha oo dib loo habeeyey biyogaleennada oo biyaha laga saaray oo booyado sidoo kale lasoo diray sidoo kale booyadaha biyaha dhuuqa ee dowladda hoose xamar ayaa dib u furtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee wadada isku xirta ee laboorka dancada iyo isgooyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho kadib roobkii da'ay oo soobay in wadadaasi ay noqoto goob biyo degan ah hase ahaatee xilligan isku socodka wadadani waa mid caadi ah Nuur Saciid Taariin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho